munaasabadan oo lagu xusayay maalinka 18-ka May oo loo soo raray 15-ka oo maanta ay ahayd ayaa waxaa ka qabsoomtay garoonka kubadda cagta ee Cabdibile Cabdi ee magaalada Lascaanood, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland iyo odayaasha deegaanka gobolka. Maanta waa maalin farxadeed oo waa 18-kii May. Maanta waa 15, laakiinse waxaa loo soo raray dee rabadaantii inagu soo foodalay bisha khayrka qabtay baa loo soo raray oo lagu soo raray 15 lagaga dhigay. Runtii waan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha, aad iyo aad bayna ugu dabaaldegayaa reer Lascaanood 18-kii May oo maalin farxadeed. Aad iyo aad baad noo mahadsantihiin. Wabtiga ballaaran uu hoggaaminayo wasiirka biyaha 18-kii May markaan dib ugu noqdo, waxaan u aqaanaa anigu maalintii aynu goodiisitaageenna samaysanay ee kala noqonay dowladdii Soomaaliya lixiyo 18-kii May ee Soomaaliya kala go'day, ee sida labada Kuuriyaan ay kala go'day. Waqooyi wuu haystaa xornimadiisii Ingiriiska siiyey, Ingiriiska haysan jiray, Soomaaliyan hadday isku darsadeen soo kala noqde, war kale ma jiro. Waa 18-kii May, waxaanu ku sugannahay magaalada Lascaanood caasimadeedii. Xilligu inkastoo iska kulliyay oo dadku laysaanka ay daallaayeen, hadal badan odhanmayno. Waxaan leenahay shacabka reer Lascaanood hoos u eega wixii la idiin qabtay ee xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga kulmiya uu gobolkan u qabtay. Waxaa ka mid ah garoonkan maanta aynu taagannahay cagaaran, marxaladuhu soo maray waad garan kartaan. Xilli adag oo abaari jirto oo ay jirto doorashooyin ayaa madaxweynihii hore qaranka iyo xisbiga kulmiya ay qabteen garoonkan, iyagoo ay tahay miisaanka iyo maqaamka ay dadka reer Soomaaliya ka taagan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan rabnaa inaynu nabad adkayno oo xoojino, oo haddana dhallinyaro iyo haween iyo cid kasta iyo culimaawdiin aynu nabadda gobolkeenna sunoo ka qayb qaadano. Saad la socotaan, nabaddu waxay ka horeysaa marka horeba wax badanoo sharcadu sheegtay nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan filayaa daynana waynu dabaaldegaynaa rasaasna manasuu xadiiba laynu ku bilaabay garka laynoo hooyay. Waa laba arrimood aad iyo aad kala duwan. Taa ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay ina ka qaboojiyo ciddii sharka iyo bilada wadana, in ilaahay gurigeeda iyo beydkeeda uu ku furo. Arrintan dabaaldega waad aragtaa, waa maalin bishu maanta waa 18-kay ahayd. Madaxweynaha ayaa gartay in ay maalin cibaado ay tahay. Waa Soomaaliland way ku talagashay inay dhanna ka dabaaldegto, dhanna ay iska celiso cadowgeeda wax weyn uma aragto. Waana arrin qarankani ku talagalay inaanu gacanna ku dabaaldegno, gacanna aanu cadowga iskaga celinno. Soomaaliland aanu ka wadno iyada oo aan naga dambayn, ee aanu gacanta ku wadno. Waxaan kaga dhawaaqayaa in laba saldhig oo cusub in laga dhisay magaalada Lascaanood, maadaama nabadgelyada aanu rabno inaanu kor u qaadno, inaanu iclaaminno mashaariic horumarineed, iyo in laynoo ku jawaabo aroortii innagoo dabaaldegayna xabad. Waad u jeedaa dadka reer Soomaaliland, waxaan leeyahay dhammaantiin waxaanu awoodnaa inaynu mashaariicda horumarintana aynu dhagax dhigno oo dhaqaajinno, oo aynu isku tashanno cidan la ciddiina soo faragelisana aynu ka qaadno tallaabo sharciya.